qanacsatadii way hubaysan yihiin, musharixiintii way hubaysan yihiin, dadka caadiya dowladda la shaqeeya oo dowladda mashaariicda ka haysto oo isla dowladdii ah oo villa soomaali ku xiran ah hubaysan, waxaan iska ilaalinayaan waa dowladda. Wax meesha ku dhex jira la iska ilaalina. Magacayga Cabdisataar Xasan Cali ayaa layiraahdaa. Waxaan ku dhashay degmada Awdheegle, meel 8 kilomitir u jirta oo gobolka Shabeellada Hoose Daarusalaam layiraahdo. 2006 ayaa Nairobi imaaday. Safaaradda Soomaalida Nairobi ayaa 2009 shaqo ka bilaabay ilaa 2014 dhammaadkeedii. Waxaan ka shaqeynayay safaaradda, waxaana ka mid ahaa dhalinyaradii la soo shaqeysay Maxamed Ali Americo oo waqtigaas safiir ka ahaa safaaradda Soomaalida. Waaye Cabdisataar, waxaad noogu timid oo aad rabtaa ha noolaato inaad la wadaagto macluumaad ku saabsan gabar muwaadinad Soomaali ah oo dhibkeedii loo tirinayay in dowladda gacanteeda ay ku maqan tahay, laakiin cid u dooda iyo cid xog rasmiya keentana la'ya. Ikraan tahliil, maxaad ka taqiinay? Maxaa macluumaadahood nala wadaagi kartaa? Niyow, ayaalo ikraan, waxaan ahayn dad dhalinyaro ah oo xaaladda waddanka ka sheekaysto. Deegaan ahaan waxay degeneed Nairobi, xaafad la yiraahdo Sawtsi. Aabaheed Tahliil Faarax waa reer UK sidaa ogtahay, hooyadeed Qaali Guhaad iyo caruur ikraan la dhalatay ayaa waxay degenaayeen xaafadda Sawtsi. Ayadu waxay ka mid ahayd dhalinyarada ah Soomaali Kenyaanka oo Soomaaliya ka shaqeeya, inta badan hay-adaha samafalka iyo xafiisyada dowladda iyo private-yada business-yada gaarka loo leeyahay, waxa kaalmeeya oo ka shaqeeya dhalinyarada waxbaratay oo Kenya ku nool oo Soomaali Kenyaanku waay. Ikraanna dhalinyaradaasay qayb ka ahayd. Waay, marka goorma kugu dambeysay Ikraan? Sidaan kula wadaagay 8 June ayaa ila soo hadashay anoo jooga xafiiska hay-adda Hiraal. Waxay igu tiri maqribka ayaan rabaa inaan ku imaado Cabdisataar. Albaab markay imaatay soo wacday, waxay tiri waa joogaa, wiilisha askarta guriga ilaalisa kala hadlay. Waxaan la fadhiistay geed ambaha hoostiis oo guri ku dhex yaal xarunta Hiraal Muqdisho. Haa, waay, maqribay ahayd. Markaasaa salaada maqrib dukaday, waxay igu tiri Cabdisataar, sanadkan Soomaaliya waxay noqonaysaa sanad ka fiican sanadihii hore lasoo dhaafay. Mar walba waddanka dowlad ka dhalato uu sii kabmaayo, uu sii qurxoonaanayo. Ani waxaan ogaa sarkaalad ka tirsan sirdoonka Soomaaliya inay tahay, bad waxaan u sheekaysan jirnay asxaab ahaan iyo inaan reer Nairobi isku aheen. Waxay aad ugu hadli jirtay, ay wax ku soo baratay luqadda Kiswahiliga, mararka qaar hataa Kiswahiliyan ma aragtay ku sheekaysan jirnay. Markii qof caadiya aan luqaddaas aqaan nala fadhiya, waa u jacakeeri jirnay, warkaan u bedeli jirnay. Dad aad isku dhex galay oo aad u sheekaysto ayaan ahayn ani ayada. Marka 8 June 2020, yes, waay, markay ku imaanaysay Ikraan, ha, waay, maxay kaala hadashay, qasadkii kugu timid maxay ahayd markaa? Wallaahi, waxaa ku dhacay xilligaas faraaq dhinaca shaqada. Waxay ka soo tagtay xafiiskii Injineer Yariiso, intuusan Injineer Yariiso dhimanin. Waxay iska imaatay Nairobi, waxay igu tiri Cabdisataaro, baasaboorka Kenyaanka aan haysto waxaan u baahanay kii hore shanti sano ahaa waay. Baasaboorka Kenyaanka wuxuu noqday 10 sano, muddadu u dhacayaan ka wadaa. Inaa iga caawisaan u baahanay, igu tiri baasaboorka inaa iga bedesho.
saraakiil aan isku fiicanahay saaxiibadeeda immigration Kenya jooga la hadlay waa ka caawiyay maadaama Mandeere wax ku soo baratay primary ku soo baratay secondary ku soo baratay dugsiga hoose dugsiga sare jaamacad Nairobi University jaamacad Nairobi ay ka baxday Kenya nimadeedi wax caday ahayd qof hadii la interview gareeyna aqoon leh ay ahayd waxaan xasuustaa marka waxay uga baahatay inaad kala hadasho saraakiisha pasporada inta badan Soomaalida markii ay xafiisyada ay wax ka doonanayaan waxay iska jecel yihiin in loo fududeeyo ayaga xuquuq u leh oo ay heli karaan marka waa iska caawiye oo ayada ay u tiri ii fududay waay pasporkii aanu bedelay yariiso markii la bedelo waa yariiso markuu dhintay abaar ay Nairobi joogtay oo mar finish markuu imaaday xamar ku noqoto markaas sirdoonka Soomaaliya ma joogto xagee joogto markaa way ka tirsan tahay sarkaal ka tirsan waa laakiin sirdoonka ayiga u diray xafiiska gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir xafiiskiisa inay ka shaqeyso ay adda sirdoonka qaranka ayiga u dirsaday marka waa xilligii injineer Riiso xilligii injineer Riiso joog waay marka injineer Riiso dhintay waxaan ku fahmay waa shaqalaan iska noqotay hay'adna way ka tirsan tahay hay'adna waa ka tirsan tahay shaqalaan ay noqotay abaare inta joogta injineer Riiso markuu dhintay xataa aad ay ugu kulaatay injineer Riiso markii dhintay ay imaatay waxay tiri Abdisataro ninkii aan la shaqeynay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaa Allah u naxariisto waa dhintay markii oo dhaawiciis loo qaaday dooxa oo kadib dhimashadiis la soo sheegi doono waa walow anika Abdisataro ahaan aan ogahay inuusan dhaawacba lagu qaadin asoo meed ah laga qaaday isbitaalka Tikfer haddii aan ku sii fasirin injineer Riiso waxaan ku ogaaday in isagoo meed laga qaaday xamar oo qadar loo qaaday dhinaca family kana injineer Riiso waay hooyadiisa reer Koonfur Galbeed ah soo abtiyan u ahay weliba reer Koonfur Galbeed kore ma aha qabiilka aan ka dhashay oo Mirafla ah oo liira geeladle ayaa hooyadiis dhaleen weliba hooyadiisa isxignaa waay family ahaan qofka hooyo iyo aabo ayuu ka dhashay uu ka dhashay dhinaca hooyada dadkii injineer Riiso u xigay ayaa aniga kamid ahaa si lagu ogaado markaa inuu meed ahaa markii laga qaaday walaalkiisii oo magaalada Baydhabo ka soo tagay ayaa joogay magaalada Muqdisho markuu walaalkaaga dhaawacmay yiri istaag digfeer u tag markii familkii arkay qof markuu dhaawacmay wajigiisa la feeriyay Muqdisho feerihiisi shabaq ama lahayn qara xasifi ana u haleeli illa madhixiisi nuuntiis qaybtan kore aad u dhaawacna nin naf ku jirtay ma ahayn sida oo ayaga ii xaqiijiyeen waay familka maxaa looga baahday markii qadar loo qaado haduu xaaladda ku sugnaa niyow hoos hasan hadda u sii daadegno ha injineer Riiso iyo dawladda qadar markuu xafiiska joogay oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaa waxay isku qabteen dhismaha wadadan Muqdisho iyo Afgooy waay sida la socoto wadada Muqdisho Afgooy waxa lacagta lagu dhisay bixiyay dawladda qadar waay $200 million ayaa lagu dhisay fanka waxa bixisay hay'ad liira qadar fan oo Soomaali wakiil waa nin liira Abu Bakar xagee markaa isaga yimaadeen Riiso iyo qadar xagee isku arkay waxay isku yimaadeen inta badan dadka xafiisyada jooga shaqooyinka ay ayaga leeyihiin ama deegaanada ay maamulaan laga fulinayo waxay jecel yihiin in lagu tixgeliyo dhinaca shaqada asiga wuxuu rabay company liira Bruch oo dhismaha qaabilsan oo shirkadda Hormuud leedahay in la siiyo dhismaha wadada waxa rabay Riiso Riiso waay safaarad qadar iyo Fahad Yasiino qadar saaxiib la iyo safaaradda Turkigana waxay ku heshiiyeen company Turkish ah in la siiyo wadadaas company-ga markii la siiyay Turkishka hoga maadaama Muqdisho Afgooy ay tahay caasimadiin uu gudoomiyuhu ka yahay tixgelin aan la seenin
مدحوين فرماجو يريز وزارها يودد كلو غارة أجنبية أيو حكتي لو ذا إسق يريسو واي سيدا لسعتي وليه معناها شركة دم ودني جا حق ولا هنا قاعدة قندراس كله ها يريسو ها قبل كبلاد الكتاب وليه ها واي أنت بدنا هل كفهد يقدر يو تركيا الربارة تري إلا سيو شركة تركشة شركة تركشة ها واي مارك إنجنيريسو ندتك وحكمة أها أدك وحقرة قف أهان وهو هست نلاش إنجليزا سيدا بوغ إسكولات لوقا تعمل قف أهان هدات في رسو وقوة اللابتوب وحلو قرب مارجي غندراسكي دولد تركي غلسيي وسفارد قدر إن بتسجد صوماليا فيلا صوماليا إسكوفا مين لسيي إنجنيري ريسو حقتي وحلو داري دولد إنجليزا وليه هاي وليه هاي ودد عن مقدشي أفجو اللي قد نسعي بجت عدد العقد اللي قد نسعي إيه تها لو بقول مليون دولار أي كم بني تركي شالسية هو شو حكوا ده شقي سردون سومالي وفهد مرحكة هي سفارة قطر سومالي جوكت إفيلا سومالي إسقى مركو حمان كيس جلي واي أو فهمي واي تضوي طبعاً كدقم قبل كبنادر ومساجد ذكو يالسي أو تاس اللوجو دكان لقيا أو بستول لقي يريد جوعان سبب تمال مقدسه كجدا عليهسو نسمع قصة أكره أسافة هبواي دوكا مقالة واي قارب نم وين واي هو حساب تمي هو ماش هو قد حركي إنه يجسته على الشباب اللي يري مشروع أساس كناه. أفقرد للايش. أفقرد للايش. واي. رباط كي أصير دولة وشرع كهست ولا وذاقي. دولة دي صوم عليه وقصور لعبت عادنا. وحلاقة سويتي. وحلاقة سويتي. ولا ليه هاي؟ وحنوبة هن هاي إن نو شرح ذين حب كهوشان وص عنكرت. إنجليزكي وحدفت الكيسي باركتي كوره هري لبعتني سد حكون أو عيدم عم سمعة وصومالي جوكت أو صعن لا وشباب كأتكان لا إن لح بابوره عيدم هذا بوليس حرمات كمبني مقتشي أفقول وتدري نسا إلى علناي أمني هو دسوي كران إنجليزكي وح كلا كنوك لح بابور وحرم عدا إن أمني مقدشي أفقوي سوغايان لبعتن يسدح كونو إذا ما أفريكان يونيون أنا أي سوغي لأيهين أمني أفقوي مقدشو أما مقدشي كلي جيد ومساجد اللي قدو كان لاي وحو جواب هلي مركا حالو جواب وحالو جوابي دولد سوماليا كباستي أولا يدهاي إن ودن كشقيس أي لمتا واي هذه حكتي مركي لوغادي سردونكي صومالي اي بارين وحالي هلي قدومي اقول كبنادر ومواطن انجريسا اي ودد ان مقدشي افقوي لنسا واسي كدوداي اي ودد ان اسمها دولد انجريس دولد صومالي وحكوي ديس وحي اسكروا نفسدين سردونك صوماليا ايو مدحتو يد وحيا بها او اني ان لا يا وها كميدا وها سودا حس على غير وحبو كوغا سدو غوغا و هو اوغا اوغا تصال عدن كسينا حس على غير ي فهد ي فرماجو و هي لهاين واتساب جروب او ايغا اي كجيران نين كلو افرادا كولي جيري واتساب جروب نينك افراد اغاسيم كو خيغينك مدحتويد وها عبد الرساق عاطا ليرادا
تصالح واي عبد الستار حسن علي هل سيو شنكونو دولار ايا وها سوقرايو حس على غير دات مركز كل جرتين واتساب جروب وهي اركايان قرالك نينك ميش كو جير سوقر اما وها ديداي عبد الستار سببته لو سيناي لعقت مهيته aa waxa dhahayo faad ama farmaajo dhahayo dad oo lacag inay kala dad siyaan group shirka ku ah hukmiisa shirka ku noqon karin marka wax walba is loogii wax walba is loogii way abdur saaq aato adeegu aha farmaaji iyo faad i hasa ala qeyran siyaasaday shirka ku ahaayeen tusaale بقول لحدن يشان حلبان وبرلمان قادر دعيا ايا وها لو هاي غانت لسينا اي مشاركو لعك ديريا لسينا اي وما قش حلبان لو حلبان نبات ان لول وا مشاركو لعك هي لسينا لعك له سي دولد اي اتفاقان مرك واتساب كاس وها لو سو قرا يا تصالح حلبان هبل هبل حل سيو شنكون دولار hadii qeyr soo qoran farmaajo arkaa du farmaajo soo qoran qeyr arkaa du faad soo qoran labadooda isla arkaa madaxweynaha ra'iisul wasaara marka dad ka dhaxeeyay macluumaad dhinaca lacagta ah oo dhaqaalaha macluumaadka aadiga shaqada soo kama dhaxeyn karto wax badan wadaagi karaan wax badan ay wadaagi karaan waay marka waxaan aaminsanahay waxaadii waday marka sheekada waxaan u la jeedaa hasa ala qeyr kali waxaan rabnaa in tusan xareynin warqada codsiga musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya ilaa guddiga doorashada madaxweynaha la sameeynaa mugti baarlamaan marku soo dhamaado intusan xareynin in hoggaamiyaha sharaxaad sababta u dhintay injineeriyadiisu oo dadka Soomaalida ka siiyo way markii macluumaadkaas la ogaadaad ii wadi markaa maxaa keenay dirkan injineeriyadiisu say u dhintay injineeriyadiisu injineeriyadiisu horta gabadha oo ducale wasiirki amnigi hore gabadhu u sheegay oo basma gabadha leeyahay gabad in dhoola qarax isku soo xirta been waa alla ilaahay ka afiyo qarax hoolka lagu xiray si lagu xiray hadafiri familkiya waxa noo sheegay ninkii habadkiisi iyo maal alooshis urku jirtiisi waa dul duleelantay adiga waxa kula hadlaya familki injineeriyiso waa waay markii xogta dadkii riiso ku dhawaa li waydiyeena waxay leeyin waxay ku dhaganeen qaraa wuxuu ku dhaganaa miiska shirka wasiirki amniga horan wuxuu leeyahay gabar indhoola basmaliira isku soo xirtay oo gobolka banaadir arma binaadnimada iyo dadka naafada waxaas ka caawin jirtay anoo dilki injineerigiisa sababta sida rasmiga looga hadli la yahay ku fikiraayo haddana ninkii yariiso security ku qabilsanaa ayaa dal jirka daasoon asoo maraya madax habad loogu geeriyay yariiso kadib geeriyay yariiso kadib ninkii amnigiisa qabilsanaa way dal jirka daasoon lagu dilay dal jirka daasoon lagu dilay waxa ku xigtay gabadhan oo hadda aan kaaga sheekeynayo oo aan asxaabta ahayn dilkeeda ku xigtay ikraan xaqiiqo soo gashay marka dilkan jiray yariiso ikraan de markay aad horeba xafiiska faadey ka imaad saraakiish faad u report gareenis ay ku jirta way gobolka banaadir fiir adi hadaan nabad sugid ka tirsan tahay hadii dukaan bagaash aqoorta hadaan nabad sugid dilay u report gareenay muftu nabad sugid dilay waxa u sheegaysa inta kilo sokorta la gadaa inta kilo baastada joog ekraan ama hadii ay de joogi lahayd afiska roob khayraata isla waxa meesha ka socda leh report gareen jirta marka waxaan u fahmay ikraan waxay u dhimatay shaqo ayada loo diray oo ka soo baxday xog ay gudbisay u dhimatay marka waxa la tirtiray cid allaah cid wax ka ogeyd geerida injineeriso saasay u eegtay qofki aqal leh wuu fahmaya injineeriso ikraan iyo ninka injineeriso security ku qabilsanaa amnigiisa qabilsanaa iyo muranka ka dhahay international community iyo hadda farmaajo ay farqa seestaan
كل بوح سكهران أو فسرات لا أنت واحد ذلك كسؤال من دولد كل حجرات هاي معلومات بدل من الخيس هذه شكتي واتساب يضا يهددك على هذا الشيء وحيابها ريمات سكو قرتين عندنا نواد السطي وحرم أنا نقعده ذلك إنجليزي ريسو سيد الله أبعبولي عدة سلا ذا وياه أبعبو شيء حداد معلومات قصين كرت نيو ده وسيجو دجلايا واي إنجليزي ريسو إيو فهد دجالا كده هي إنتو سان إنجليزي ريسو دمن كون هاي كنت دجالا من هاي كنت دجالا من مر هانتي دور كارانك ورقات سو كوراي ودا هاي هانتي الدولة ده جوارد حفيز هذا كلا كلا مكان gaanta haddii door ka lagu soo celiyo mar uu dhahay engineer riso warqad uu qoray gabaarada gobolka banaadir hantidooda ah meel ay ku kalmaqan yihiin ayuu raadi dadki wax laga raadinayay fahd yasiin soo dhex qalay gaari pickup ah oo aan habad karin ayaa xilligi taabid gudoomiye ahaa banka fahad si umaray sida loo kala qaatabo laakiin gaariga loo buugisi warqadiisa sharciiga gobolka banaadir ay ku qorneen way fahad wuxuu galay dadka warqadaha loo diray oo leey baawr soo celiya baawrku soo celiya way maxay dibleeda taas warqadii uu ka soo jawaabay wuxuu yiri baawrki waasoo celiyay isaga ee warqad cadeynays aan ku soo celiyay waatan marka baabuurkii uu soo celiyay baabuurkii uu soo celiyay waay markaas ka dib baad wuxuu uleys siyaasad jeneraliisa wuxuu uleys siyaasad kala kulmay xafiiska qeyra iyo xafiiska farmaajo kaliya gaarigaas uu leeyay soo celiyay ha waay yariiso uu baxay farmaajo wuxuu ku yiri waxa uleys iga heesto wada shaqaynta nabad sugida ifaad xafiiskiis fahad marka gaarigan gobolka banaadir leeyahay soo celiya dhibaysa ayuu ku xumaaday kula tahay sidii support xafiisada dawladda ifaad xiriir ma leh isma arqaan waay injineeriiso farmaajo u tagay wuxuu ku yiri wada shaqayn la'aan aan dhinac sardoonka igala dhaxayso magaaladii muqdisho maadaama uu joogo dawladdiina muqdisho ka shaqeysa asigana ma yar u yahay hoogaa wuxuu u baahan yahay amniga in la iska kaashado muqta way farmaajo wuxuu ku yiri fahad ana la hadlaa ana la hadlaa ha way farmaajo fahad la hadlaa wuxuu ku yiri ani taliyaan nabad sugida nabad sugid gobolka banaadir waxa u qaabilsan taliye yariiso kaas hala macaamil u yiri maadaama gudoomiye gobolka banaadir ani asal isku shaqo ma nihin farmaajo kulee farmaajo kulee way yariiso intii aan loo sheegay wuxuu ogaaday faad inuu dagaal u qabo yariiso haddana qeyr u tago wuxuu ku yiri inuu aniga iyo fahad waxaan u baahanahay inaan wada hadal siiso qeyrihii fahad u tagaa sidan wuxuu ku yiri waxaan u baahanahay adiga dooya goolka banaadir inaan wada shaqeysiin aad meel wada fadhiisatiin fahad isla farmaajo wuxuu ku soo yiri qeyr ku yiri wuxuu yiri nabad sugid soomaaliya waxa u qaabilsan taliyaha nabad sugid gobolka banaadir nin ku magacaaba marka yariiso kaas hala shaqeeyo yiri aniga taliyihii sare agaasimihii guudaa nahay weli gabaaradii gaarigii laga soo celiyey iyo waddadan muqdisho afgooy la dhisaayo yariiso aan laga qayb gelin iyo murankaasaa weli jira muqta alcumuum yariiso dilkiisii in la baaraa loo baahan yahay sirtoonka soomaaliya dowladda qatar maadaama ay project ka fulinaysay xamar meelahaasa tuusan tahay iyo dowladda markaas joogtay oo ra-iisul wasaare qeyre ra-iisul wasaare ka ahaa meelahaasaan tuunsanay de nin weyna ahay mugta aniga ma rabo maskaxda oo dadka soomaalida in muuqaalkan keliya waay aan ku wareeriyey ma rabo waa dareemi kartaa waa isdaba qabanaya sida aniga aan informationka u hayo
madama aniga aan maxkamad hadda dacwada qaadaysa aanan ahayn lawyer engineeriso dhinta u dacwoonayna aanan ahayn ma rabo in aan ku sii tarax tago. Ehelka waxay kuu sheegeen markaan ka hadalno saad ii sheegtay engineeriso in isagoo meydah laga qaaday xamar qadar la geeyey. Qadar sababta loo geeyey waxa la xaqiijinayay inuu meyd yahay in kale. New York dadka oo magaalada Muqdisho ka raacay waxay ka mid ahayd Khadiija Maxamed Yiri. Diyaarad unbaa la saarneed mooye isbitaalka marka ay geysay hataa ayada naftirkeeda lama tusay. Waay. Familkiisii UK ka soo baxeen aruurtiisa iyo haaskiisa isbitaalka lama tusin, asiga lama tusin banaankiga joogay. Khadiija Maxamed Diiriye unba muuqaal iska soo duubaysay gudoomiyaha caafimaadkiisa waa fiican yahay, ha la soo duceeyo ummadda Soomaaliyeed, ha duceeyaano, ducada ha lagu soo qabo unbay muuqaal ahaan kusoo sheegaysa mooye iyada hataa wuxuu ku sugan yahay ma ogeyn. Haduu sirogeyn say u wadaagaysaa macluumaadka inuu xaaladiisa caafimaad wanaagsan. Qof ka soo baxay oo isbitaalka iridiisa ay kula kulantay unbay la hadlaysaa way kaga dhowdahay dadka kale maadaama ay dooxadii joogto diyaaradii raacday isbitaalka iridiisa ay joogto. Saddex maalmood laba maalmood meela iska degneed maalina imaanaysaa isbitaalka iridiisa muuqaal ka soo duube. Khadiija Maxamed Diirin waa taqaana dad aad ma aragtay social media u dhex jira waa ummadda Soomaaliyeed haaskiisii aad lama tusin ani inay Muqdisho ku arkeen meedkiis in kale ma ogi laakiin dooxa laguma tusin caruurtiisii haaskiisii lama tusin. Marka waxa la xaqiijinayay inuu dhintay haddiiba meed lagu qaaday new maadaama howlo oo shabaab ah in asiga dawladdu u sharciga ka heystay la wadaagay macluumaad ku saabsan hal su'aal aan ku weydiinaya ma ku aragtay meediyaha labada shabaab kan gudaha joogi kan dibadda joog wax liila ma aragtay maya Abdalla Abdalla wuxuu soo qorqoray ma arkin miya dawladda dhexdeeda waxa lagu xantaa in shabaab ay ka dhex shaqeeyaan way siyaasiyiin iyo musharixiin ma ku aragtay dekedda Muqdisho inay shabaab anshuur ka qaataan ay ka hadlayaan. Waxa laga hadlaa inay xoogaysatay in al-shabaab ay lacag qaadaan sida loo doortay farmaajo. Haddii qofku markuu guuleysto kadib uu buu lacag qaadasho usoo maartay jeheysta. Waay. Micnaheedu waxa weeye haddii kadib Muqdisho ay lacag ka qaadaan way xoogaysteen waa micnaheedu. Marka dawladdu markaas joogto inay ayada ku dhaxad nabad gasho. Waay. Marka ma al-shabaab aad dilay mise dawladda aad disho? Waxaa jirto marka heesaha la sameynayo qof waxaa la leeyahay muusig uu leeyahay qofna wuxuu leeyahay laxanku leeyahay qofna waxaa la leeyahay wuu ku luqeeyay qofna marihii uu leeyahay marka yariisoo dilkiis waa la wada yeeshay nimba meel uu kasoo galay shabaab keliya ma dilin. Dawladdu asiga gudoomiyaha u ahaa ama muusiga ha la ahaato dawladda qadar ay projectiga isku qabsadeen dhismaha wadooyin afgooye laxanka ha lahaato adiga waa shirka lagu ahaa nin 3 milyan qof xukuma oo dilkiisa ilaa hadda la cadayn karin 3 milyan oo asiga xukumaay ahlu qabuurin soo ma qoyskiisa waxaan arkaynay in aad loo maaweeliyey ma tiraayay ahayd oo laga murugoonayo dawladdu muujinaysa inay ka xun tahay geerida duqii magaalada mise waxay ahayd madadaalo dadkaas la madadaalnay new wiilkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya shaqo laga siiyay oo safaaradda New York hadda jooga iyo gurigii asiga ku noolaa in familkiisa la siiyay ee in lacag la siiyay familkii meesha lagu celiyay ee in xaflada badan loo sameeyay tiraanya ah ani waa arkay. Macnaheedu maxay markaa? Macnaheedu waxa waaye aniga waxaan fiiriyaa gunta hoosaan fiiriyaa ee sabirka muuqda ma fiiriyo. Macnaheedu waxa waaye si kasta uu ku dhinto ha ku dhintee aabihiina qasab rawaay macnaheedu. An laakiin hal arnaa rawaa
فهد ياسين شرعي كينيان هيستا اكران شرعي كينيان هيستا اكران هويديت او حدليسن وهي نو عديسه غبديدي اني كو مقنتا غانت فهد وحارا اكران هويديت اني لوير قبصت فهد فاميل كيس نيروبي جوغا اكران فاميل كيدن نيروبي جوغا بس بركيري لي فهد كينيان ولا اكران كينيان لي ما مات كي 2019 فهد ياسين انا وحان كل الموتيل راديسن بلو سؤالها اني ان ويديه انا لا شيكايسن اي كليا اسا حملي واي واي سي جيست حكى بدها وحا كمد ان هن اي بنانك تعال ان شباب احرير لي توس اي ما جباب واي سي جيست وحو ايغو يري شاهن قودل برا عديس مارتا مس بيجيس waayir gurigeega ka soo aaday qol ay fadhiyo markaas degnaa 420 qolka qol ku degan geeskiisa ya degan yasiin faray oo hadd si haya talyaana wad suugada oo asiga markaas qabilsana amniga faad asaay soo waayani wuxuu igu yiri ima qof baan rabaa inaan ku dirso marka qofkii uu ii dirsanaa intusan ani aan u geynin ana waxaan ku dhahay new arintaas aad jirtee adiga iyo shabaab ina xiriir leedihiin asoo ku jirtee maxaa ka jira qof asiga wax og yahay wax og loo sheego amal uu iga sii jeejiyo marka waxaan soo xasuustay sheekada liiraado magaalada muqdisho waxa al shabaab marka laga sheekay dadku waxay leeyeen dadna la joogo maxamaan karnay naga dhaafa maqaayada magaalada muqdisho tii ay u soo dhacday marka adiga diga la laayso waa tii ay ugu soo dhacday adaba qatar galay waay waxaad ii sheegtay in waagii hore al shabaab laga baqay jiray oo qatarta Soomaaliya wax wax dilay ahayn al shabaab maanta qof kasto Soomaaliya waxa leedahay wuxuu ka baqayaa dawladdi arinta bay fasar farmaajo 8 February 2017 ma la doorto musharixiintii dadka tartamay kamid ahaa waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Abshakuur sagaal cod uu keenay qof markuu madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya hubin sharafeed u tartamaya hoggaanka dalku u tartamaya Cabdiraxmaan abno cadeynay in dawladdu ay soo weerartay ay dili lahayd asiga aysan suurtagal inay disho laakiin shan qof oo la joogto ay dishi u soo noqo islam musharixiin kale oo banaan baxay muqaal ma aragt Hassan Alqeyro oo gagambanay oo jazeer hotel ku sii orday islam musharixiin kale oo hadda madaxweynaha u jiraan Allaah abadeey xabad ka gagambanay way ka soo gudubtay xafiiski rais wasaara ee xafiiski ee guriga rais wasaara inta ka dhaxays amaalna aratur la dhigay suusan rais wasaara gabaaradiis u soo gudbin xafiiski rais wasaaraan ciidan lagu qabsaday waxa ka soo gaartay Africa Union amisomta ayaa ciidamada xafiiska rais wasaaraha qabsaday ka dajiyay aradan ayada qaad ayaga qaad waxyaabo fara badan ayaa soo dhaceen way waxyaabaha aan la yaab waxa kamid ah laba diyaaradood oo ciidamada commandoska Itoobiyaanka ay saarin yihiin ayaa goday meel ila ka soo baxeen say Ahmed Madobo Kismaayo joogo oo doorasho ku jira soo qabtaan Ahmed Madobo ma qof dukaan bagaash leh oo iridi loo istaagay la soo qabsanaay miya asiga 7000 oo ciidan u leeyahay ciidamadaas haday u suurtagal leed inay meesha tagaan inta qof ugu dhiman lahayd qabashada Ahmed Madobo koor maxay la kaan lahayd diyaaradii waxa laga celshay hawada waxa la yiri Elbor Kismaayo kuma soo day kartid Ahmedo baawradiisi wiilashiisu ku xirta meesha saga isbadbaadi waxyaabo fara badan oo bareer ah in dad la dilo ay gaarsiisanta
ay dowladan soo marto oo marxaladaa way waxaad marka hadda qof kasto inuu iska ilaaliyo u qasbaya maadaama ficilo la soo arko waxaad kaloo ii sheegaysay magaalada muqdisho inay wada hub tahay oo dad aan hub wadan jirin ay maanta hub sitaan oo ay qoryo qaateen oo isaga ilaalinayaan dowladda taa ma jirtaa ha hay qanacsatadii way hubaysan yihiin musharixiintii way hubaysan yihiin dadka caadiya dowladda la shaqeeya oo dowladda mashaariicda ka haysto oo isla dowladdii ah oo villa soomaali ku xiran ah hubaysan waxaan iska ilaalinayaa waa dowladda wax meesha ku dhex jira la iska ilaalinaa sida qof iridda kuu soo garaacay yaa waay markaa tiraahdo waa joogaa ku yidhi camal waay irid garaacid maba qof guduub kugula jiraa marka wax kasto ayaa suurtagal ah in la xasiliyo amniga soomaaliya iyo dadka social media ku jira in la fahansiiyo farmaajo in laga guuleystay ayada waxaa u baahan sanad iyo mar madaxweynaha imaan doona shaqo badana u taal waxaad kolod ka hadlaysay xagga xagjirnimada in al-shabaab ay farmaajo iyo kooxdiisu kala siman yihiin inay gaareen heer askarta hadday dhahaan xitaa hooyadiin soo dilay soo dilayaan oo maskaxda laga dhaqay ciidankii iyo dad taageersan oo aad mataqaana xagjir u ah arrintaa maxaad iga sheegi kartaa kuwii hore u joogay waxaa ka mid waxaa ka duban kuwa hadda imaaday oo ilatari lagu soo tababara oo nin hogaamiye ah 30 sano waddan haystay waddankiisa ay kusoo tababarteen marka askarigaas hooyadaas soo dirdilaya waa dilaya adiga kuwa hore iska dhaaf oo wax loo adeegsan jiray iska dhaaf kuwa hore way banansanayaan kuwa cusub oo hadda asmara laga keenay oo hadii la yidhaahdo ayaale xuseen cabdi iyo adeerkiisa la idinka rabaa raadinaya adoo muqdisho jooginay kaa raadinaya cabdisataar arrinta marka geyrida ikraan oo ahayd qof asaas ugu dheereydeen maxay tii raanyi kugu reebtay xanuun wallaahi aniga carwooyinkii aan dharka ugu gadi jiray yaya center markaan dhoog tago meel la dhoo oo nairobi ku taal ikraan ay ugu soo dhacdo dukaan ku yaalaan shaatiya uu iibin jiray iyo qamaarka ay xirtaan dumar haddaan tago safari back hotel ikraan ay ugu soo dhacdo meesha ila fadhiday grand regions actis haddaan maro ikraan ay ugu soo dhacdo immigration kenya haddaan maro meeshay baasaboor ka qaadato ayada ay ugu soo dhacdo qofkii dhalayeen rag iyo ruux haynka war waa iga sii darayaa subxaana allah ilaahay ha qaboojiyo maamugahad ani isma naqaano laakiin ikraana dhowr mar waxay isku daysay hooyadeed inay barto iima suurtagelin anaa iska mashquulsanaa arxandarada intaa leeg maxay tahay sidaa in loo dhaqmo oo de fiiri waxaan inay joogsadaan sababteedaan u hadlay soomaali aniga haddaanan sheegin waxa jiro way iska sii soconayaan sida jaranjarta ama way sii korayaan wax dhacaya sii korayo laakiin maanta waxaa laga yaabaa qof wax sameyn lahaa macluumaadka aniga aan ku siiyey intuu dhegaysto uu dib inta u laabto uu ku fikiro dad soomaali ah attentionkoodii qalbigooda jooga oo wax fiirinaya indhahoodana joogaan ayaa jiro sida cabdisataar ama intay dhahaanay joogsanayaan qofku wuxuu ka baqaa ammaan lagu arkaa inuu isdho iyo amuu biri sharciga ku qabtaa xanuunka marka ay kugu hayaan shaqaalaha u shaqeeya dowladda waxaan dhacaya ee dowladdii sidaan wax yeelayso dhalinyaro badan aad ogtahay adiga ka mid taho dowladda usoo shaqeynaya oo dacad u ah dalkooda inay u shaqeeyaan raba laakiin haddiiba halista ugu badan noloshooda ay dowladda dhexdeeda tahay dadkaa warwar kuguma hayaan haddii aan dhaqaale ku badbaadiyo aan heli lahaa 18 gabdho oo niise ka tirsanaa badbaadin lahaa sabab mashaarka waxay ku qaataan inay rag video ka soo duubaan ay usoo galmoodaan sid koogaad waa hayaa macluumaad 18 gabdhooda soomaali ah ayaa duruufta darteed looga faa'iidaysanayaa in lacag la siiyo oo ay waxa saa u dhaqmaano madaxda ayaa lagu cadaadiyaa waxaas waxaa abuuraya systemka farmaajo ifaad ha in gabdho loo diro dad inay la soo galmoodaan ha
dadka la cadaadiyay qaarna way dhinteen qaarna way nool yihiin. Dadka la cadaadiyay pressureka lagu abuuro kamid ahaa engineeriso madaxweynaha iscasile ee hir shabeelle maxamed cabdiwaare dadka la cadaadiyuu ka mid yahay kuwa hadda la heesta oo aan hadli karin oo madax ah oo dowlad goboleed ah ayaa jira oo pressure lagu hayo. Marka waxaa laga hayaa muuqaallo iyo waxa laga duubay oo ayaad leedahay waxa la yidhaha gacan maraysaa ku dhacday ani hadda nin weyna ahay hoos ma sii galayo ha marka waa sababtaa sababta aysan go'aan u qaadan karin ha xaniyaha la hayaa xaniyaha la hayaa culeysyaa jiro oo dhinaca siyaasadda wuu ka jira dhinaca amniga wuu ka jira. Dadka inta badan dowladda ammaana ma lacag bay ku qabaan mise cabsi kalaa jirta? Qaarna waxaa hore loogu soo sameeyey in banaanka uu soo baxay diidayaan cabsi ay qabaan, qaarna waxay ku qabaan lacag, qaarna ilaaha la og waxay haystaan waaba lahanbe hoteelada magaalada Muqdisho ay iska jiiftaan briiskaas ay ka cunaan. Dhinaca nolosha markii lagaa soo galana waa dhibaato si kasta lagu adeegsan karaa. In jirimo la gelayo qof Soomaaliya oo inta la dilay la waayey dadkiisa raadinayaan la difaaco oo dowladnimo loo arko, in qof Soomaaliya xabashi loo dhiibo oo la difaaco oo dowladnimo loo arko, dad shacab ay difaacayaan. Marka waxa dadka dad caadi maaha. Difaacidda waxay dhashaa jirto. Tusaale, hadda dilkii ikraan tahliil inta la duugduugay soo lama difaacay, ikraan soo gabar reer Hiiraana Soomaa soo uma dhalan qabiil yira gaal jecel, hooyadeedan soo xawaad lama, Fahad Yaasiin hadda kursigiisii baladweynu yaalaay ma diyaarad inta 50 qof 100 qof lagu qaado baladweyne korkeeda istaagto ayaa doorashada diyaaradda iyadoo la saaray lagu soo dhawaaqaa. Problemka baladweyne ka taagan oo dadku ay diidan yihiin sistamka farmaajo waxaa ka mid ah xaq ay raadinayeen oo loo diiday oo ma raadinaysiin leh. Marka doorashada in laga qaado dagaalkan hadda ahliga meesha laga abuurayo waxa qayb ka miya in meesha doorashada laga wareejiyo naba dhicinba aysanba dhicinba doorashada. Haddii baladweyne laga qaadan waxay tagaysaa Jawhar. Jawhar soo ma ahan caasimadii Hir Shabeelle. Dadkii injineeriis oo laga dilaaba deganeen ama way dagaalamayaan ama ayagoo oo adkaysanayo ay doorashada ka qayb galayaan. Waxaad ii sheegtay in marhababinta dadka, in dadka la qaldo oo ra'yi caamka la qaldo oo been loo sheego, in dad u fadhiyaan ay ka shaqeeyaanba maalin walba in been la sheego dadka la qaldo oo waxaan dowladnimo ahayn dowlad looga dhigo. Niyo wadee wixii badnaa oo dhibaato ah waa ka soo gudubnay. Waxaa noo hartay in yar laakiin sidii loogu baxo ay u baahan tahay si oo culays leh. Aniga hadda musharixiinta inta badan waa aqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa arkay, Sheekh Shariif waa arkay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa arkaa, Xasan Ala Qeyre oo markuu raisul ahaa wixii dhacay noo fasiri waaye waa soo arkay, Cabdikariin Guuleed waa is aragta. Awoodoodii iskuma geysano, saasay u kala jeeda. Dad wax bedeli karaan uma muuqdaan. Saasay u kala jeeda. Waay. Arrinta haddii Xasan Sheekh Maxamuud soo xoogeysto, Sheekh Shariifa hoos wuxuu ka dhahaa anaa ka mudan. Haddii Sheekh Shariif soo xoogeystana, Daayir Maxamuud geela hoos wuxuu ka dhahaa anaa ka mudan. Marka marxaladan kama gudbi. Marka siyaasadeeni waxay tusaale u tahay baddeeni kacsan oo hirki wada ma arko ay tusaale u tahay. Way kacee, way laabana, hirki waa laabana, meeshu ka soo kacu ku laabana. Ninka la yiraahdo Yariiso dilkiisa waxaad sheegtay inay dowladdu la kuleedahay, waxa kalood ka warwarsan tahay ammaanka ra-iisul wasaaraha Roble oo aad leedahay dhabbihii Yariiso uu mari doonaa. Arrintaa maxay tahay saadaashaada? Hadda nin xafiiskiisi inta lagu soo duulay Artuur la dhigtay, baawuurkii ku soo geli lahaa loo diiday, lugtiisa ku galay,
adi xafiiska hadii la qabsaday adi in lagu waxyeeleeyo intay u jirtaa maxay wadaagaan yariiso iyo roble waxay wadaagaan aadaabta yariiso lagu xushaa roble lagu xushaa iyo waddanka inuusan hore siyaasadiisa u dhex jirin oo banaanka joogay oo hay-adahaas iyo waxaas ka shaqaynayo aawa hadii lirada roble radio muqdisho meeqa agaasimo waaxeeda ka kooban wuxuu ku dhahayaa suk alcadaala weydiina haddaad tiraahdo xafiiska wasiirka qorsheynta jamaal ka waran meeqa agaasimo waaxeedu leeyahay wasiir ku-xigeenka weydiina u leeyahay jamaal wuxuu xiri la leeyahay farmaajo adiga marka roblow international community adiga maxaa isdhaantiin wixii laguu sheega haddaa buug ku qoranayso aadan dowladdii marka cabdisataar ama maskaxdaada freshka aa kala soo bixayn wax waddan ka jira marka dowladdu warka ma hayo roble iyo farmaajo way kala adkaanayaan maxay kala adkaanayaan waxay ku kala adkaanayaan dhinaca oo qiyaanada waxay ku kala adkaanayaan dhinaca gaadmada waxay ku kala adkaanayaan dhinaca dhaqaalaha inta farmaajo iyo fahad joogeen shantii sano lasoo dhaafay oo sanadkii shanaada oo u socda soomaali lacagay keedsanayeen ganacsi ku jireen ha lacag meelay u taalaa roblen lacag mahaysto meel kasta uu lacag ka raadiyin waa laga soo xiray asagana si xoog la u raadin waayo muxuu lacag u raadinayaa ma doorashada qabto kolley waxaan u malaynayaa mustaqbalka inuu rabo wuxuu siyaasadda ku soo galo waay shaqadu hadda hay kama fikirayo roble saasaan ku qiyaasaa tan kale markaan fiirfiiriyeen xafiiskiis dad oo quality leh oo dhinaca amniga macluumaad ka heli kara ama iska ilaalin kara dhinacyada ishayaan kama tirsan muxuu ku dambayn doonaa roble kula taxa wuxuu ku dambayn doonaa dowlad goboleedyada inay soo dhameeyaan doorashada xildhibaanada wax waddanka badbaadinaya waxaa waaye saciidan iyo axmed madow iyo xildhibaanada soo bixi doona oo istaydiin ka soo baxay way muu baqdaa marka ammaanka roble marba hadduu khatarta noocaas aad leedahay mar walba khataraa jirta ma suuragal ma tahay in ra-iisul wasaare la khaarijiyo adoo raacaya dhaqanka ay leeyihiin kooxda dowladda hadda joogta fila soomaaliya maxaa wax lagu khaarijiya qoryo soomaa qoryihii xafiisyadiisi lala galay asiga hadduu ku jiri lahaa ka war adaa ku weydiina markii ciidanka xafiisyadiis galayeen asiga hadduu ku jiri lahaa ka war ciidan xafiis ra-iisul wasaare gala la yidhi ma ra-iisul wasaare dhaafa marka ra-iisul wasaare waa la dili karaa wax kastaa suurtagala laakiin waxaa la ii sheegay inuu aad u buraarubsan yahay oo attentionkiisa soo jeeda marka waxaad leedahay marba hadday suuro gashay in dad dowlad ka mida ay maleegaan in la dilo duqii magaalada saad sheegayso oo ay maleegaan in la dilo ikraam oo aad og tahay oo ay maleegaan in la weeraro cabdiraxmaan cabdishakuur kuma adkaad leedahay inay weeraraan ama dilaan laba diyaaradooda etoobiyaana inay goday ka soo baxday axmed madow inay soo dilaan u baxeen qudartaasna marka waxaad leedahay waa suuragal in ra-iisul wasaare la dilo kuwii lasoo dilay iyo kuwii dilka ka fakadaaba joogee kambaynka laga shaqayn jiray wax iga sheeg waxaa ka mid ahaa saad xustayba in dowladdii xasan sheekh si loo magac dilo laga shaqayn jiray doorashada dambe si looga faa'idaysto new kambaynka fahad yaasiin uu farmaajo ku soo saaray waa kambeen loogu dhex faa'iidaystay dowladda markaas joogtay ay ahayd dowladda markaas joogtana kuma buraarugsaneen saameynta fahad yaasiin uu leeyahay kuma buraarugsaneen wuxuu dhex galay safaaradihii dad joogu dhex galay wuxuu ka dhaadhiciyey in nin la yidhaha farmaajo ay la dhisaan wasiiradii uu dhex galay madaxweyne goboleedyo uu dhex galay oo xilligaas dowlad goboleedyo madax ka ahaa oo abdikariin guuleed ka mid yah oo fahad yaasiin xildhibaano usoo saaray ilaa ay haddana saaxiibo ay yihiin waay marka wixii intuu ka awaawulay si fiican uu dhex galay adi taariikhna soo martay waay maxaa laga shaqayn jiray marka waxaa dowladdaas jirta in la magac dilo oo la abaabulo magac dil ah in madaxdaas waddanka joogtay gaar ahaan xasan sheekh maxamuud ma jirtay horta waxaa laga shaqayn jiray siyaasad
siyaasadana dhaqaale la'aan laba aq isma dhigayso way waxyaabaha fahad yasiin shaqadu u fududay waxa ka mid ah bil kasto ayaa dawladda qadar lacag u soo diri jirtay intu kan beeg meesha uga jiray intu kan beeg meesha uu intu aljazeera joogay way maxay tahay lacagta macneedu lacagta macneedu waxa waaye in lagu ilaaliyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dawladda qadar marka waa agent qadar ka tirsan ha way lacagtaas waxay suurtagelisay in Abdikariin Guuleed oo xilligaas ahaa madaxweynaha galmudug lagu dhexgalo xilwaana laga soo saaray waxay suurtagelisay dad safaaradaha ka shaqeeya oo qunsuliyad heer soo gaaray safiir soo gaaray in la dhexgalo safaaradda Washington ee Soomaaliya u dhexgalay faadiyada waxyaabaha oo aan soo dhawayn way safaaradda Washington aan ku leenahay u dhexgalay qunsuliyadda Jidda aan ku leenahay u dhexgalay safaaradda Nairobi aan ku leenahay u dhexgalay waxa soo saameeyna marka ma lacagta oo qadar ka hela waxa soo saameeyna diblomaasiyinta soo report gareena hay marka safaaradda Washington waxa joogay Ahmed Ciise Awad oo wasiirka arrimaha dibadda marka isagoo safaaradda Nairobi waxa joogay Jamal oo hadda wasiir ah qunsuliyadda Jidda waxa joogay Siyaad Maxamuud Shire marka dadkaas maxay siinayaan marka faahfaahda oo report ah sideedaa qofka Soomaaliga ah dawladda Soomaaliya ka shaqeeyo wax ku filan ma heesto haduu heestana bari ayuu ka shaqeeyaa maanta kama shaqeeyo laakiin nin banow diblomaasi ah ma waan ogeyn xogta waddanka iyo arrimaheeda uu bixinayo inay dambi tahay qiyaar qaran tahay ee ayaga waxay u arkaan nin siyaasi oo saameyn leh oo madaxweyne wato oo campaign ku jiray u arkaan uma arkaan nin waddan kale lacag ka soo qaatay xogtiisi gudbinay uma arkaan xogta Soomaali kale kuma eekaanays waxyaabaha ugu weyn oo qiyaanada qaranka liidaad waxa kamid ah waddankaada xogtiis in waddan kale aasiis fahad waa la weydiiyey waxa lagu yiri Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas waxa ku sameeyneys isu kaaga aamusay ka waran inuu iga aamuso ma aheyn oo inuu idileeyay laakiin Xasan Sheekh asaa ka haas baad uu ana hadda fursad weel waa dilaa ma ina hadda ani Xasan Sheekh ma aamusay waay hadda fursad weel waa dilaa waa marka musharxiin hadda jooga waa u baqayaa baan aad aan ku baqaa way awooddaas tuu ka keere fahad macnaha in markii horena soo banaanka jooga uu intaas oo dad kasbado oo uu dhexgalo oo uu ka fushado ajande uu rabo waddanka inuu ku xukumo markuu waddanka xukumeena uu sidan u dhaqmo waxa soo dhan ma wax asaga ka socdaa mise waa dad dana kale fulinayaas leedahay waa arrimo kale sideedaba shaqo marka aad ka shaqeynayso waddanka Soomaaliya liiraadan aad joogto aniga aan ka soo jeedno tiim adigu aaminsan ahaysato waxa ka dhaban waxa waa tiim kaagi in aad dhaqaale siiso waa dhaqaalana hadda ka heshay dawlad kamid ah dawlad aan xariir la leedahay waa isku ka toosay Soomaan laakiin waxyaabaha oo la yaab leh waxa kamid ah waddanku 18 sano ku noolaa kuma soo noqon karo noloshiisa dhan 4 sano ayuu ku dhumiyay gurigiis Nairobi ku yaalay ma iman karo cid u diidan ma leh asa absana wuxuu geystoogey wuxuu geysta aqalbiga u jirta marka anaga dawladnimadii Soomaaliya wuxuu ku dulmiyay dawlado kale dawladii Soomaaliya dawlado kale ku dulmiyay waxyaabaha la yaab kale waxa kamid ah Djibouti oo aan walaalanahay waxaan ka jecelanahay Eritrea Ismaaciil Umar Geelo maanta hadda hor istaagto oo hadii aad dhalinyaro tahay aabo ku dhahay heywad su ku soo jiidanay hadii aad asay ku faatahayna abu uu ku dhahay maamo Soomaaliye xijaaban oo maaragtay kasoo horbaad hadduu arkana habar yar u dhahay iyo ninkan oo af amhaari ku hadlayo oo siyaas af weekeldo yaa no fiican laakiin mid ka sajuudis inta ku taalo Ismaaciil Umar Geel ah walaalkayna islaanaman asaan nooxiga walaalnaman asaan nooxiga Soomaalinnaman asaan nooxiga kasi daran asaan dirisnaa
سومالي جيبوتي حدود ليه دغالك جيبوتي يا كينيا مخو يصل كو هيا كولتا امريكا نيو ايتوبيا ولا نوغا دغي يا اريتريا سيده بقفك بن ادنك اه مسخديسي وحو كسو دادعي ام بو كشقيا وحلي عندك غراد غراد لي لا عندك غراد لي عندك غراد لي جرو maybe intay elborg bully international meela ay tagen diyaaradahaas badan oo ethiopian ay leenay arkeen waxay bis dhayn saameyntooda elborkooda weyn ee diyaaradooda waa saasa u maleeynaan way waxa kale oo jirta saameyn ay arkeen ethiopia ay somali gudeed ku leedahay eedamada amisom ethiopianka eedam saddex jabaar aan amisom ahayn somali ku jiro degmo ina day soo banayaan shabaab aan qabsana dawladdu waa fashil ma saameyntaas ma arkeen amale een adin maxay kula tahay noo de ismaaciil siyaaska iyo farmaajo i fahad wixii dhan waa ka horeeyaa horta hafiiskiisi siyaasad kaliya ugu ma shaqeeyo isaga taliya nabad sugid jabuuti aha inuu jornaal la hadlay sanad ka hor ina aragtaa u maleeynaa uu yiri baarlamaanka soo socda number shabaab soo galay yadaas waxa uu galay ismaaciil uu galay hadda waba hoogaa ahaysano waa no barakeysan yahay saddex qof amaan oo jirta waa wixii ismaaciil sant kor sheegay waa haysana that's why warkay aan kugu bilaabay siyaasada waxay ku tayayelanaysa marka xogogaal aad ismaaciil waxaan qiraaya xogogaal id la dagaashan ee id loo soo dhaxmarinay wuu ogyahay meeshaan ugu baxaya adiga amaankaaga cabsataa amaanka ilaahay aniga tirad waxaan nala wadaagto aad xanoolata timaad maxaa ku riixay tii ani fiiri fiiri Soomaali waxa la sheegaa inta 17 milyan hal qof oo naftiisa dadka u quuro oo wax wadan ka socda aad u sheegaa dad leelin inta kale ma xasilayso number 1 ilaahan tala saarnaa yani number 2 dadala wuu gaara anigana waa dadala abstar aad iyo aad u maasan tahay aad iyo aadan ugu maqsuud uga ahay dareenka uu diniyada leh ka muuqato si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxan noolaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad kumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waxaad ku maasan tahay ku xirnaashaha noolaato taageeradii wax weyn bay noo tahay maxaa sanad